بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل انتوا عنا وناكسن دي لهانتين بالدعوة دي الكسوة دواء دا وروحة ندل كبدي سيدي بدي سبيل انك هيني وضع هذا هنو كلا كلا سعطان وربعين تينا بي سي 24 تي في قدوميها كارتا قمسيبو انك ايا كايدين تراشنك قرنك ايا كاعد لي انا ادلك كتشرتو اباري حل دمان احمد ياسين محمد برخلي ايا كاعد لي حالة دا قبل كسلل isuduha caafimaadka gobolka Salal ayaa ka hadlay xaaladda caafimaad ee gobolka. Dadka Mareykanka ayaa xayiraadii ka qaaday 12 wadan oo ay hore u saartay. Gabdhaha la nacay ee dalka India ayaa waxa ay tiradoodu maraysa 22 milyan. Dawdayaal, intaas waxa ay qodobadii wararkeena imkii aadna ku soo dhawaada warkii oo faahfaahsan. xildhibaan axmed yaasiin maxamed barkhadle oo ka hadlay xaaladda gobolka salal warkaasi oo faahfaahsanna waxay noo hayaa wariyaheenna mustafa xasan maxamed xildhibaan axmed yaasiin maxamed barkhadle oo ka mid ah xildhibaanada degmada saylac ee gobolka salal ayaa maanta ka hadlay xaaladda guud ee gobolka salal iyo degmadaba isla mar ahaantaana sheegtay inay ka jirto xaalad abaareed oo todoba jirsatay isagoo ka hadlay xaaladda abaareed isla mar ahaantaana baaq u diraya xukuumadda siyaasiyiinta qurbajoogta iyo ganacsada u dhalatay gobolkaasi waxaa ka mid ah hadaladiisii gobolku guud ahaan uu nabdoonaa kolley xagga amniga galbeed baan nahay waxaan nahay dadka ugu fiican wax nabadgelya daraa kama jirin laakiin waxaa jirtay abaar baahsan oo todoba jirsatay markaa dhinac kale ka eegtana gobollada Soomaaliland oo dhan ay ka siman yihiin soona noqnoqotay taabaa jirtay oo gaar ahaan waqtiyadan xaadirka iminka u dhow waxay ahayd waqtiyadii waxaan soo dhaafnay amaan ka soo gudubnay roobkii xayska loo odhan jiray udii jiray bishii 8-aad ilaa bishii 9-aad ilaa bishii 12-aad wax rooba mayna helin marka abaar baahsan baa jirtay taabaa wax caqabada gobolkii taabaa jirtay saylac markaan u dhaadhacana saylac waa xaruntii gobolka salal waana magaalo xeebeed iyadna waxay la qabtaa ilaa xeebtoo dhan abaartu way saameysay kulli waana wax soo noqday ilaahay waxaan ka rajaynaynaa bilaa aadan wax ka dulqaadi karayo maaha gurmad kastoo la fidiyaa iyo hawl kastoo la qabtaana gacanta ilaahay dadku ku dhargayaan waxaan rajaynaynaa ama ilaahay aan uga baryaynaa inuu ilaahay abaarta ka soo jabiyo oo u liso roobkiisa u liso gacantiisa ku dhargiyo taabaan ilaahay uga baryaynaa insha allah waxaan xaggan baaq uga dirayaa gurba joogta deegaanka ganacsadada deegaanka madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland iyo hay-adan kahortaga afooyinkaba dadka abaaruhu ay saameeyeen waxaan lahay si degdeg ah loo gaadho dad iyo dunyaba alla gaadhaan lahay insha allah tacaala mustafa argabe bc 24 hargeysa isuduwaha caafimaadka gobolka salal ayaa ka hadlay xaaladda caafimaadka ee gobolka isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka salal oo u warramayay talafiishaka madaxa bannaan ee bc 24 tv isuduwaha ayaa waxa uu si guud uga hadlay xaaladda guud ee gobolka salal waxaana hadalladiisii ka mid ahaa xaaladda guud ee caafimaad ee gobolka salal hadda waa xaalad degan ama waa xaalad wanaagsan aan odhan karo maxaa yeelay ma jiraan dhibaatooyin ama baaqiyo caafimaad oo meelaha qaar ama qaylo kasoo yeedhaysa siday waqti ahaan jirtay oo mar dhaweyto u dambeysa shuban kadiis oo dilaacay oo kale xaalad hadda waa degan tahay walow ay saameeyeen abaaro gobolka qaybo ka mid a lana filayo inay abaaraha ay keenaan xaalad caafimaad oo ay u horeyso nafaqa darro gobolka haddaanu ka waramo adeega caafimaad ee hadda ka jira waxaa ka jira gobolka ilaa 16 xarumood oo kala duwan waxaa ka jira 2 hospitaal waxaa ka jira 2 TB center waxaa ka jira 10 health center ama MCH waxa la dhaho sidoo kale waxa uu suduuhu ka hadlay inay hadda gacanta ku hayaan gaadiid aan tiradiisu sidaa u sii badnayn oo isugu jira ambulance iyo gaadiid wasaaradda u gaara waxa weeyaan gaadiidka gurmadka degdega ama kuwa wasaaradda gaar u leedahay noqdaa ama kuwa dadweynaha loogu adeegaa noqdaan waa 4 gaari waxa weeyaan 4 gaari 2 gaari baan ugu tagay oo 2 ambulance 2 ilaahay waxaan ugu guuleeyay waqtigan joogay in gacanta noo soo galaan waxaanu ku guuleysanay 4 degmo ee gobolka Salal ka kooban yahay degmada Saylac degmada Xarar degmada Boone degmada Garbada Darba inay 4 degmo horta helaan
جديد قرب دقدقة يسدوه وحق وباق قدري لبضل النعبة وسارد عافماتك يبرش هذا كل قبل كسلل وحانو وباقي إن يكفي تجنادن أبارها للشيء جيو إن يكبل عبمن قبل كسلل باق عندري هذا وحوي كلي باقي يجو ما دام المعمول هاي وحي تكنيكاله ندعم برصص بومرايو قرال بانو هذا أكو كينا وربحين ماونت عليه أما كوارت راس دحبلودا يجو سارد باق سوما كاي حدنا برش هذا وحنو ليه هاي waxa la sheegayaa hada oo la eelaamiyay ama la hadalhaya in deegaanka abaara ka jiraan sa anigu ku soo arkay in dhamaan hawlwadeenada wasaaradda caafimaadka gobolka ku sugan heegan u noqdaan inay ka jawaabaan baahiyaha bulshadu u qabto in helana adeeg ku fan wasadam sidii abdi sadam wayarag bc 24 tv salal dawladda mareykanka ayaa xayiraadii ka qaaday 19 wadan oo ay hore xayiraada u saartay warkaasi oo faahfaahsan waxay noo haya wariye sadam waayarag dawladda mareykanka ayaa xayiraadii ka qaaday 19 dal oo loo arkay inay halis badan u yihiin gelitaanka wadanka mareykanka xogayaha amniga gudaha mareykanka kristen nelson ayaa sheegay in qaxoontigu ay mari doonaan baaritaan adag oo la xiriira heerka gelista maamulka trump ayaa bishii october mamnuucay in ay mareykanka galaan dad ka socda 19 dal oo muslimiin ma muslimiin u badan yihiin iyo dalka kuuriyada waqooyi inkasta oo wadamada mamnuucistu ay saameysay aanan magacyadooda la sheegin haddana kooxda qaxoontiga u ololeeya waxa ay sheegeen in ay kala yihiin dalalka masar iiraan ciraaq liibiya maali kuuriya waqooyi soomaaliya suudaanta koonfureed suudaan suuriya iyo yeman saddexdii sano ee ugu dambeysay qaxoontiga mareykanka galay 400% waxa ay ka yimaadeen dalalkan waxaa la soo sheegay tan iyo intii madaxweyne trump uu soo rogay xayiraadan in 13 qof oo qaxoonti ay galeen wadanka mareykanka sadam saciid cabdi sadam waayarag bc 24 tv hargeysa gabdhaha la nacay ee dalka indiya ayaa waxay tiradoodu kor u dhaaftay 20 milyan warkaasi oo faahfaahsanna waxay noo haysaa wariyaheenna sucaad qowdhan wasaaradda maaliyadda hindiya ayaa warbixin ay soo saartay ku sheegtay in waalidiinta ay dhalmada ilmaha wadaan ilaa ay wiil ka helayaan cilmi baadhistan ay qortay wasaaradda ayaa sidoo kale lagu sheegay in bulshada hindiya ay ka maqan yihiin 3.6 milyan oo dumar ah taasi oo ka dhalatay in waalidiinta ay gabdhaha ka doorbidaan wiilasha baadhitaanka dumarka uurka leh ay isku sameeyaan si ay u ogaadaan jinsiga ilmaha caloosha ku jira lab iyo dhiidig waxa uu yahay ayaa mamnuuc ka ah dalka hindiya balse weli si hoose ayay dadku isku baadhaan waxaanay horseedaa inay ilmaha iska soo ridaan haddii ay gabadh noqoto qaar ka mid ah sababaha wiilasha loo jecel yahay ayaa waxaa ka mid ah waxyaabo dhaqanka la xiriira sida in wiilashu unay hantida dhaxlaan iyo in qoyska gabadhu ay bixiyaan gabaatiga marka la guursanayo iyo gabadha oo guriga ninkeeda u wareegta marka la guursado kadib daawadayaal wararka kale idin haynana waxaa ka mid ah dawladda kenya ayaa gabi ahaanba hawada ka saartay ilaa 3 telefishan oo ah kuwa sida gaarka ah loo leeyahay kuwaas oo si toos ah u tabinaya xafladda caalamisaarka madaxtinimo ee hogaamiyaha mucaaradka kenya raila odinga boqolaal taageerayaal ayaa isugu yimiday beerta uhuru baarti halkaas oo la filayay in lagu dhaariyo raila odinga iyo ku-xigeenkiisa kalonzo musyoka madaxweynaha kenya uhuru kenyatta ayaa telefishanada uga digay inay baahiyaan dhaarinta raila kadib kulan maalmo ka war ka dhacay madaxtooyada kenya xeer ilaaliyaha guud ee kenya ayaa isna uga digay in haddii la dhaariyo Raila ay ka dhigan tahay qiyaamo qaran telefishinada hawada laga saaray ayaa kala ahaa Citizen TV, NTV iyo KTN TV oo ku aha kuwa si gaar ah loo leeyahay wariyeyaal madax banaan ayaa sheegaya in hawada laga saaro TV-yada in ay tahay tallaabo qeyro caadi ah caasimadda Nairobi ayaa iskuulada qaar xidhan yihiin cabsi laga qabo inay rabshada ka dhacaan marsi horeysay booliska ayaa isku xayndaabay Uhuru Party balse markii dambe ayay firaaqeeyeen Raila ayaa sheegay in uu ku guuleystay doorashadii ka dhacday bishii Agosto ee sanadkiina soo dhaafay Abdishakuur Faahiye PC 24 TV Hargeysa daawadayaal intaasi waxay noogu dhawaar waxaana dalka gudihiisa iyo dibadiisaba idinka haynay tan iyo intaynu ku kulmi doono warka xiga waxaan kaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo.